dhamaantiin saaxiib ila aad baan idin salaamay muuqaalka maanta waxaa kugula shaqaynay saddex coin oo aad u jaban oo bull run-ka 2024 laga faa'iideysan karo September maanta waa 1 October wixii ka dambeeya cryptocurrency waa marka mustali wax laga faa'iido suuqana aad wax wada cagaarka uu noqdo israjitigu waa weyn aniga isticmaala waxaa ka mid ah dadka mustali isticmaala waxa loo yaqaan diversification portfolio waxa loo yaqaan waa financial strategy ku oggolaanaysa portfolio-haaga in aad risk ka ilaaliso maxaa ka wadaa waxa weeye dadka waxaa jira cryptocurrency kaliya hal coin maal kasta qayb ka mid sala kale dad baa bitcoin xiniinyahooda ag dhigto oo marka shaqeeyaan lacagta ugu talagalaan maalgashiga in waxa weeye bitcoin kaliya kaliyaan meel ag dad baa jiro aana bitcoin wax maalgashan haddana salona maalgashta oo xawood saara dad baa jiro ethereum awood saara istaraatiijiga waa la isticmaalaa laakiin dadku taa way yariyihiin laakiin mid saxba la isku waafaqsan yahay oo markasta suuqan aad ka qaadan kani waxa weeye in aad portfolio-haaga ballaarisid oo bitcoin din noqon lahayd iyo guud ahaanba altcoins ee lacag kugu jiraan wax rabaan ha noqdo ilaa iyo meme coins ka yararka in lacag kugu jiro loo meeqo doorkiiba ay kugu jirto waa taa marka aniga isticmaala way oo maanta duu news fiican soo baxay oo crypto maanta way kacday waa la faa'iiday abka inta aad furaysid niyadaada waxa inaad adigana dabcan coin-inkii aad maal gashatay mid ka mid ah aad wax ka faa'iideysid maadaama mataqaana portfolio-gu ballaaran yahay macna coin-in badan oo kala duwan ay ku maal gashan yihiin muuqaalka maanta saaxiib barka waxaan kugula sheegaynaa saddex coin oo low cap crypto ah macna aad u yaryar oo market cap-kooda uu aad u yaryahay oo raqiis ah in mataqaana aan kula sheego saaxiib aniga financial advisor miyihi xogta aan kuu sheegay tala kugu socota adiga maaha laakiin waa information aan kugu siyaadinayo adigana wixii kale aad baari kartay sii baaro tala maaha boqolkiiba boqol waa xog aan kula sharagelinaya suuqa markaan fiiriyay baaritaan aan ku sameeyey aan isiri mataqaana bull run-ka 2024 coin-ka waa laga faa'iisan karaa saaxiib haddii aan ku bilaabo coin-keena kooda wax waaye waa coin-ka loo yaqaana uniswap 14 buu uga jiraa kala horeynta cryptocurrency oo ah lagu base gareeyo market cap-kooda dabcan saaxiibyaal coin-kan wuxuu u dhexeeyey mataqaana maalin u dambe wuxuu u dhexeeyey $5 ilaa wuxuu dhexeeyey saaxiibyaal $7 weeye 14-7 u dambeeyey wuxuu decrease kuro saaxiibyaal hoos dhaanba 4.15% buu dhacay droba laakiin haddii halkan fiirisid waxa weeye 4.5% buu dhacay for the last 7 days saaxiibyaal marka waxa weeye 15% waa number kan weeye waxay marka calaamadan dropkan weyn noo muujin karaa in mataqaana hadda suuqan ama coin-kan uu gali doono saaxiibyaal bull run-kiisa ay bilaaban doonto okay trend fee hadii aan ka fiirno hadda coin-kan wuxuu maanayaa 5.6 maanayaa hadii aan full chart tagna saaxiibyaal oo mataqaana last month aan fiirino saa idin sheegay coin-kan saaxiibyaal waxaa laga socda celiya mataqaana 5 ba waxa weeye laga soo celiyay meesha mataqaana u dambeeyso resistance level-ka laga soo celiyay saaxiib mataqaana waa 7 point waxa weeye 22 ba laga soo celinayaa bak saaxiib waxa la saadanayaa hadii uu jabiyo resistance level-kan laga soo celinayaa 7 point ba laga soo celinayaa hadii uu jabiyo next mataqaana resistance level inuu tagin doono 8.99 inuu mataqaana halka tagi doono baa la qiyaasaya dabcan profit meesha laga qaadaya marka uniswap hadii lacag kugu jiri kasoo doono xitaa hadii aad gashatid faa'iido ku tahay saaxiibyaal coin-kan labaad waa coin-kan ku jira market cap-ka 60-ka oo loo yaqaan Jupiter saaxiibyaal Jupiter waxaa laga soo celinayaa mataqaana meesha u hooseysa oo gaaray waxa weeye waa 0.77 buu gaaray meesha u koreysa oo laga soo celinayo resistance-kiisa waxa weeye 0.98 waxaa loo diiday inuu hadda la gaaro haddii aan isla fiirin marka 24 hour ku dambeeyay 3.44% buu dhacay marka ujeeda saaxiibyaal decrease kan hadda fiiri 17.95 buu noqday nambarka marka wuxuu muujinayaa inuu suuqan ama coin-kan mar dhow gelaya bullish moment inuu geli karo bal muujinaya hadii saaxiibyaal aan mataqaana aan charterka isla aano Jupiter hadda wuxuu mariyaa 0.72 full chartkiisa hadii aadno mar kasta mataqaana waxaa laga soo celinayaa meesha oo support level-kiisa waa 0.68 baa laga soo celinayaa meesha u koreysana oo gaariyan mataqaana waa almost $1 buu ku dhawaanayaa marka next mataqaana resistance level-ka waxaa la sheegay inuu gaari doono 1.27 hadduu jabiyo mataqaana derbigan waxa inuu gaari doono waa meesha uu joogay hadda saa ujeedaa mataqaana 3 agoos weeye marka meesha uu sareysan u gaaray mataqaana waa tan 24 kan marka next resistance level wuxuu noqon karaa 1.27 oo ah runtii waxa weeye meel wanaagsan halkaasna profit fiican laga marka Jupiter tala ahaan waxa weeye aniga say ila tahay weeye hadii aan maal gashan kartid lacag gashan kartid waa good coin weeye waliba aad u jaban saaxiib coin-kan ugu dambeeyay waa coin-kan 62 ugu jira kala horeynta cryptocurrency ama market cap-ka wuxuu alla mataqaana Path Network baa la dhahaa coin-kan saaxiib waxa laga soo celinayaa 0.26 ma sabot level oo hoose laga soo celinayaa resistance level-ku uu jabin la ayaana saaxiib waxa weeye 0.34
هذه هذه الفيرسان for the last 24 hours 3.96 percent vote high significant number way هل كان في المركز 17.47 percent vote high والنمبر 1 سحب الام ووتشنك راح يبقى بولش مومنت اظن هذه انا اسلا انا سحب هذه سحب انا اسلا انا ترين في يوتيوب وكان 0.26 كان بالغ سؤالنا فول تشات سيزن هذه انا اسلا في انه 1 مونث بس كرين سحب هذه انا مسرات سوق انا صدق كبر قدام يكون كان هذا انا اسلا في انك صدق كبر قدام بي ما فين صوت الدفاع كان وصدق كبر قدام بي ماينس 30 percent و نمبر في عن بوهوس كلا وين مركز على مدى واحد نومو تشنسا المتقانا اوكر اوكر دول نكس مركز ريزن الليفل كان فرين و 0.43 هدو كراعو رنتي وحاوي ان نمبر في عن فايدة بالا يقاضانيا كون كان رنتي اوت مركز ساحب يلا صدح ذا كون وصدح كون ادو تشبان رنتي وحاوي قوف كستان كورتن دور حتى اكتور كلا وانا كفي دي بايلا وي بايننسي اكسينشي او اعلان يرتي ايقو حر مستري بطيك جوغو او سوقا مالكشتا وي كتشيران صدح ذا كون بوكيلي تا بايننسي اكسينشي وكا مالكشان كلا وحا او دي لواسن دور تون دور وايو اد وچين بول رنك لابدو كلاتين افريكا لفيلي او بيشان كيريا كحري هدي مرة سبتمبر دمات اكتوبر تيدا وينتر كهدو كريبت كارنز بلومو وارغا فايدستا موا إلايو متخانا اكتوبر ورشد مراك نوفمبر اكتوبر دمات كذي ويديو او هذين اد متخانا مومنتم كأه كريبت كارنز gaar ahaan Nikola yaqaan oo madaxa Donald Trump oo aad u support kale kan kale yaqaan Bitcoin oo form of currency ahaan rabo inuu qaato ilaa iyo bisha 3-aad sanadka dambe waxa sadexda xilligaas October ilaa bisha 3-aad waa dhorka bilood ama 5-aad bilood ee cryptocurrency laga faa'iideystay weeyaa ka dambeeya hadii la soo gaaro 4-aad 5-aad ilaa gaaro summer lixaad summer isaga ilaa hadda September tamaan oo kowtaa waa suuq waska casaan weeyaa marka ciyaar xilligaas la filayaa marka shaqo koynan kale madaxa altcoins badan oo soo sheegay muqaalada xogta aad ba saaxmaasteen oo islaamiya